daawadayaal, waxaa maalinimada maanta dalka Maleysiya 10 sannadood oo xariga lagu xukumay haweeneydii uu qabay ra-iisul wasaarihii dhowaanta isagana 12 sano lagu xukumay ee Najiib Rasaaq. Haweeneydan ayaa lagu eedeeyey inay lunsatay hanti dadweyne. Kiisaska maanta lagu helayna waxay kala ahaayeen 3 kiis oo lagu caddeeyey inay shirkada ka qaadatay laaluu si ay u siiso qandaraas dowladdu bixinaysay. Shirkadda kuwaada lagu eedeeyey ayay ka qaadatay laaluuf gaaraya $240 million, halka shirkadda labaad ay ka qaadatay $14 million. Shirkadda saddexaadna waxay ka qaadatay $1,500,000. Gebi ahaanba 3 dacwadood ayaa lagu helay. Sidoo kale waxaa lagu helay intii ay ahayd haweeneyda ra-iisul wasaaraha inay lunsatay lacag $200 million. maxkamaduna maalinimadii maanta ahayd waxay ku xukuntay 10 sano xariga iyo inay $260 million dib ugu celiso dalka. Haweeneydan ayaa maxkamadda ka hor sheegtay arrintan inay tahay mid shirqool oo loo maleegay, lacagahaasna aanay lunsan, balse kaaliyaheedii ugu sarreeyey xilligii marwada ra-iisul wasaaraha ahayd ayaa ahaa markhaantiga kuwaad ee maxkamadda, waxaana u wada caddeeyey lacagaha xilliga ay qaadatay iyo ciddii ay ka qaadatay. ugu dambeyn, markii la soo gaaray xilligii la xukumi lahaa, waxay garsooraha maxkamadda ku codsatay inuu ku xukumo 1 maalin oo keliya xabsi ah. garsooruhuna waa uu ka biyadiiday, waxaana maalinimada maanta ahayd u bilaabatay 10 sano xabsi ah. sidoo kale waxaa jira 7 kiis oo loo haysto haweeneydan, gebi ahaantooduna ah lacaga laaluusha ay qaadatay, lacaga suuq madow ay kala dibirtay, iyo inay bixin weyday cashuurtii lagu lahaa. haweeneydan iyo ninkeeda ayaa waxay yihiin 2 qof oo dalka Maleysiya dhaawac culus u geystay, balse dhagaroogaha guud ee dalkaas waxa uu sheegay ugu dambeyn cadaaladdu inay shaqaysay, dadka Maleysiyana ay ka aargoosteen qoyskan tuugada ah. haweeneydan iyo ninkeeda ayaa ka soo jeeda qoys si weyn looga ixtiraami jiray dalka Maleysiya. ra-iisul wasaarihii iyada qabay aabihiis iyo adeerkiisuna waxay hore u soo noqdeen ra-iisul wasaarayaasha Maleysiya. haatana 2 qof ee dalka mar ugu sarreeyey waa kuwa xabsiyo kala duwan ku jira, waana iyaga qudhadoodu maanta is arki karin. qareemada haweeneydan u doodayay waxay ku doodeen inay tahay haweeneyda ah, sidoo kalena aan weligeedba mushahar qaadan, aana bixin karin lacagaha lagu xukumay, balse dowladda Maleysiya waxay caddaysay lacagta laaluushka ay qaadatay. lacagahaas oo dhammina waa kuwa haatan laga sugayo inay dib u celiso.